كلو عن داوديال وحنا قد داوانيسان حلون تدحي ايه ورباهين تاقران كا ايه مغالا دا مقدشو شرعي او احد هايد وحا مغالا دا مقدشو كا قبصومي كلان كا اغاسي مياشا قود ايه وزاردها حكومة دفترال كي سوماليا مرياشا يسيدو كالي قدوميها قود ايه شقالا رايد كا وانا كلان كا بلاها اه كا سي اريو مهيم الرقصو هذا القاضي وربحين تانا موقال كانو حكو داوان دونتان ورئيسي قار اه او ان لغي لندونو agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Xayir Ducaale waxana aan kaga bogan doontaan wareysigan safar dhawaan agaasimaha uu ku tagay dalka Mareykanka kaasi oo kaga qayb galay azimaad uu ka helay tiimka ama kooxda ee madaxafka dhaqanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo shirki uu kaga qayb galay Muqdisho ee agaasimaha guud dabcan waxana uu yahay mid aan ku soo qaadan doono waxa bisha kaas looga hadlay ee safarkiisa Mareykanka agaasime soo dhaw inta ka dib bal inaga warbixay shirki shalay agaasimiyasha guud ee ku qaatay Muqdisho ha bismillaahir rahmaanir rahiim shirki shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah shir billa ah oo ay yeeshaan dhammaan agaasimiyasha guud ee wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya maareeyasha wakaaladaha iyo gudoomiyasha gudiyada xogayaasha joogtada ah ee wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa shirkaas oo shir muhiim ah waxa laga hadlay laba qodob oo muhiim ah qodobka koowaad waxa weeye asteynta iyo daadajinta awoodaha dawladda ee kala duwan heer federaal heer dawlad goboleed iyo heer gobol ama degmo oo la rabo in la daadajiyo kalabaadna waxa laga hadlay arinta shaqaalaha oo dhinaca xaadirintooda dhinaca gareediskooda iyo dhinaca maamulkooda iyada oo goob joog ahaa gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dawladda mudane Xasan Abshirow wuxuuna ahaa shir aad u muhiim ah waxaana lagu ballamay shirkaas in wasaarad kastaaba wasaaradaha dhigeed ee dawlad goboleedyada xiriirka ay la leedahay waxyaabaha ay wada saxeexdeen waxa ay ku heshiiyeen waxa wax u dhiman yihiin in la isu soo gudbiyo muddo 14 casha ah kadibna laga soo saaro wax guud oo dawladda federaalka u dhantahay sidii maamulka loo daadejin lahaa heer federaal iyo heer dawlad goboleed ilaa loo gaarsiin lahaa heer dawlad hoose si dalka uu adeegu u wada gaadho ilaa heer federaal ilaa heer degmo shirkaas shir muhiim ah buu ahaa qodobadaas laga hadlay waana la isku wada afkartay waa gartay agaasime arinta ku aadan shaqaalaha dhawaan waxa la soconaa in shaqaalaha habraacyo ay mareen isla markaana wasaaraduhu ay ku howlanaayeen arintaasi marso hadal qaaday shaqaalihii ku mirgaarka ahaa habraacyadii ay mareen halka marayaan gudoomiyaha shaqaalaha reerka dawladda Xasan Abshirow Maxamed ayaa ka warbixiyay qaabkii shaqaalaha ay u mareen habraacyada shaqaalaha ku mirgaarka ee dawladdu waxa dhameystiran iyo waxa dhamaaday dhamaana waxa la soo gabagabeyn doonaa dhawaan shaqaalaha ku mirgaarka iyo intii martay muxuu ahaa tartiibaadkii loogu talagalay ee dhameystirtay iyo inta dhiman waxaan ka sugeynaa gudiga shaqaalaha reerka ee dawladda waa gartay agaasime Cabdullaahi Xayir Ducaale dalka iminka waxa uu ka socdaa dagaal dalka lagu xulinayo qawaarijta isla markaana xagga eelaamka ay wasaaradda warfaynta hor boodayso arinta dagaalka kulankaasi ma lagu soo halqaaday horta kulankan khaas buu ahaa dhinaca eelaamka iyo la dagaalanka qawaarijta wasaaradda warfaafinta iyo hay'adaha kale ee la shaqeeya maalin kasta ay ku jiraan wariyashoodii baa faramaha jooga kamaradoodii baa faramaha joogta barnaamijyo gaar ah loo sameeyey telefishinka qaybta SNTV daljir baa gaar loogu talagalay idaacadda ka hadasha telefishinka ka hadla wakaaladda warka Soomaaliyeed baa ka hadasha wargeyska dalka ka hadla social media ee dawladda ayaa aad uga hadla marka isaga kaas laguma soo qaadin maadaama uu leeyahay platform ka weyn ka shirka oo maalinla ah oo habeenla ah marka isagu waxa weeye hawl joogta ah oo maalinle ah oo habeenle ah oo aanay wasaaradda iyo hay'adaha kale ee dawladda la shaqeeya dawladda dhammaanteed waa ay u xil saaran tahay sidii arrimaha khawaarijta loo ka fargareyn lahaa haday ahaato ciilaam iyo haday ahaato arrimaha ideolojiyada iyo diiniga iyo haday ahaato arrinta shacabka iyo doorkiisa taas waa arrin caama marka taa shirka laguma soo qaadin shalayto waa gartay dhinaca kale mudan agaasime dhowaan waxaa dabcan ka soo laabatay safar shaqo oo ku tagtay Mareykanka kadib casuumaadii aad ka heshay kooxda madaxafka dhaqanka ee Minneapolis bal safarkii shaqo iyo bandhigii aad ka qayb gashay Mareykanka waran haddii aan si gaar ah uga hadlo safarkii aan ku tagay waddanka Mareykanka khaasatan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo magaalada Columbus ee gobolka Ohio wuxuu ahaa casuumadan ka helay madaxafka
دقنكا مينيسوتا غوبلكا مينيسوتا waxay ahay sanad guuradii tobnaad ee madxafka la sameeyay waxa ka soo qayb galay dad kala duwan oo fanaaniin isugu jira iyo dhaqan yaqaano oo ka kala adduunyada meelaha kala duwan si weyn oo heer caalami ah ayaa uga dhacay magaalada Minnesota waxa la soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kala duwan waxa la soo dhigay agabka kala duwan ee hidaha dhaqameedka Soomaaliyeed khudbado kala duwan baa laga jeediyay wasaaradeenu baartii bay ka ahayd waxaanu gudoonsiinay gudoomiyaha maxadka Cismaan Cali Haaji een agab aan ugu tala galay inaan madhaf ku beerino een madhafka waxa yaala 1500 iyo hal xabo oo agab kala duwana oo ay leedahay madhafkaas leeyahay aad iyo aad baan ugu shaqeeyaan dhinaca dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed waana ku hambalyeynayna si fiican waana lagu soo dhaweeyay kadibna waxa casuumad noo sameeyay jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus gobolka Ohio casuumadaas macnaheedu wuxuu ahaa dadka jaaliyadu waxay taageeraysay dagaalka ay dawladdu kula jirto khawaarijta ash-shabaab xafladu way ka dhacday oo ka soo qayb galeen inta badan dadka ku nool magaalada Columbus Ohio khudbado kala duwan baa laga jeediyay suugaan kala duwan baa laga jeediyay lagu taageerayo dawladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Dr. Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golayaasheeda kala duwan waxaana ahayd xaflad taariikhi ah warbaahintana ka baxday dadkuna ay aad ula dhaceen sida ay dadkaas u taageereen muxuu ahaay iyo xafladooda ay ku taageerayaan dawladooda waxaana ahayd xaflad muhiim ah oo taariikhi ah iyagana waan u hambalyeynay iyo xafladooda waa gartay mudanaanka simagood Mareykanka waxa ku nool bulshooyin badan oo jaaliyada Soomaaliyeed ah waan xaalad ku yaala madaxabkii dhaqanka ka waran madaxabkii markaa tagtay sida Soomaalida halkaas ay caruurti lagu dhalay dhalinyaradu ku kortay sida wali dhaqankooda aysan u luminin oo ugu dhagan yihiin dhaqanka waran dadka Soomaaliyeed ku nool wadanka Mareykanka hooyooyinka khaasatan ayaa aad u ilaaliya dhaqanka caruurta waxa la geeyaa meelaha ay Soomaalidu isugu yimaadaan maalmaha ciida madxafka ayaa la geeyaa gobolka Minnesota hadda waxa loo ogolaaday maadaama ay Soomaalidu ku badan yihiin in xiisad af Soomaaliya laga bixiyo oo lagu daro manhajka lagu dhigto wadanka Mareykanka khaasatan gobolka Minnesota waana guul taas waxay si cadeynaysaa in af Soomaaligina aan lumin dhaqankiina aan lumin marka waa guul soo hoyatay Soomaalida waxaan filaynaa gobolada kale ee Soomaalida ay joogan wadanka Mareykanka inay ku faafto dhaqankana aad iyo aad buu u ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed ee wadanka Mareykanka ku nool ugu dambeyntii mudan ay si guud bulshada jaaliyada ku soo dhaweysay Columbus Ohio maalmihii dhaweyd waxay wadeen diyaar garow iyo dadaalo ay ku taageerayaan dagaalka sidee qaabka ay kula hadleen inay diyaar u yihiin dagaalka inay ka qayb qaataan ciidanka dhiirigeliyaan sida ugu diyaarsan yihiin bulshada Mareykanka wana dagaalka kharij jaaliyada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Ohio Columbus magaalada la yiraahdo waxay diyaar u yihiin inay dhinac kasta uga qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta waxay kaloo diyaar u ahaayeen inay ciidamada madaniga iyo ciidamada qarankaba wixii karaankoodi awooda inay contribution ka qaataan dhaqaale inay dhaqaale ururiyaan adoo maasan yahay kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqankii dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Xayir Ducaale oo dabcan shalay ka qayb galay kulanka bilaha ah ee agaasimaha guud ee wasaaradaha iyo maareeyasha iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka kaasi oo ka qabsomay Muqdisho wareysiga waxa kaga bogateen kulankaas waxaabihii looga hadlay ee safarka dhowaan agaasimaha guud uu kaga soo laabtay dalka Mareykanka dadka kuma doono waxa ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.